madaxda dowlad goboleedka Puntland ayaa shacabkii ka barakacay magaalada Boosaaso ugu baaqay inay guryahooda dib ugu soo laabtaan kadib muddo 3 maalin ah oo ay halkaasi ka dhaceen dagaalo kala duwan. Deegaano hoostaga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayay ku barakaceen dad tiradooda kor u dhaafayso 900 ruux, waxaana xilligani ay wajahayaan xaalado kala duwan oo ay ugu horeyso hoy la'aan. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Dani oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shacabka xilligani aysan u baahnayn barakicin iyo waxyaabaha la midka ah, balse guddi loo saaray oo ka shaqeynaya soo celinta dadka barakacay ayaa sheegay in howlahooda dardargelinayaan shacabkana ay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Waxaan dowladda sida aan horay ugu saarnay guddiyada ka shaqeynaya ee heerarka kala duwan ah, heer gobol, gobolka Bari, degmooyinka Boosaaso iyo Carmo, iyo degmooyinka kale ee dadkaasi gaareen, mas-uuliyiinta ka shaqeynaysa iyo mas-uuliyiinta wasiirada ah ee maanta ku howlanaa sidii dadkii barakacay ay u gaari lahaayeen oo wasaaradda arrimaha guduhu ay hoggaaminaysay. Waxaan iyagana farayaa in ay gargaarka bini-aadamnimo ay wadaan ay sii kordhiyaan, iyaga iyo dadka muxsiniinta ah ee ganacsatada ah ee gacanta ka siinaya. Waxaan rajaynayaa bulshadaasi inay goor dhow ku soo noqoto degaanadoodii, guryahoodii oo nabad ah. Waxaan halka u sheegayaa dadka in dhammaan hay-adaha dowladda, iskuullada, jaamacadaha, xarumaha caafimaadka dib ay u shaqay galaan birito oo igu horeyso dekedda magaalada Boosaaso. Waxaan halka runtii ka cadaynayaa barabogaandada faraha badan oo dadka khalkhalka gelinaysa in laga daayo. Zakariye Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.